مدحوينها جمهورية فضلالك صوماليا محمد عبد الله فرماجو ديري شعبك صوماليات فرين كو آدن عابوغا كرونا فيروس كوفيد 19 أيات المامة إن أيكا قوانتا هاي دولة دا صوماليا إلالين تبدخبك عافي ماتكا يدالك مدحوين فرماجو أي فري حكومة فضلالك صوماليا إن أي دردر جلسو تلابو ينكا يقرشيا شك هورتاق عذور كان لنا مذاي عدود دا شعبك أي دولة دا صوماليا سيأينو غا قذبنو مرحلة دان عابوغا بسم الله الرحمن الرحيم إلا إيا ديسمبر صدر يكودي لابدي كون إيا سغاليتون سند كي تغي مركي عذر كا لو يقانو كوفيد 19 كون عام بحي كورونا فيروس لغو غادي دل كشيناها إنو كدلا عاي وحا سي كردي حوليغا وكفا في عذر كاس حوكتو قدن بيسي وحي شيغيسا inu sameeyo cudurkan dalal kor u dhaafaya 150 isla markaasna dadka uu sameeyay iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000 ilaa hadda waxa la xaqiiqsaday hal case oo dalkeena ah ahna muwaadin Soomaaliyeed waxa xanuunkan qatartiisu u gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa khatarna ugu jira wadamo badan uu gaari karo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culimadana inay duceeyaan oo ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka oo cudurkan ku dhacayna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu sidoo dhaqsiyaha badan ka kiciyo waxa xusid mudan in labada dal ee dariska aanahay ee Kenya iyo Ethiopia iyaguna uu saameeyay waxaan la gudboon marka oo nalaga raba inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uu san ugu faafi lahayn dalkeena maadaama wadamada inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareen la yihiin kalaan kulmeen caqabado aad iyo aad u badan haddana dawladda Soomaaliyeed waxay isku dayaysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaala sidii ay uga hortagi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda xukuumadda iyo hay'adaha dawladda oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortagi lahaa inuu wadanka ku faafo cudurkan hadaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaha kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda iyagoo raacaya tilmaamaha iyo farriimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay u la wadaagto in loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fudeyn kara ama faafin kara cudurkan in bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan in laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena ku faafo in la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo wadanka wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh firdaws ahaway star tv muqdisho